waa tahay dhegeystayaal, markana wararkii ciyaaraha neegnica waxaa dhacaya kulan ka tirsan koobka EFL ama Carabao loo yaqaan. Liverpool iyo West Ham ayaa kulmi doona. Kulamadii xalayna waxaa ka mid ah Everton iyo Fulham, oo Everton hal iyo hal naniraahday Fulham iyo Everton hal iyo hal ay ku kala baxeen. Porto iyo Middlesbrough, Porto 3 iyo Ever gool dara ay kala kulantay kooxdaasi. Chelsea iyo Newcastle barbardhac hal iyo hal ayay ku kala baxeen. Haddaba dhegeystayaal, kulamadaasi iyo waxa caawa laga filayo iyo dabcan isbeddel lagu sameynayo koobka adduunka ee kooxaha ay loo yaqaan Club World Cup iyo warar kale oo la xiriira ciyaaraha ayaan ka wareystay Maxamed Axmed Deysane oo ka faallooda ciyaaraha kuna sugan London. Carabao Cup-ka waxa u maleysaa hadda inay isku soo xareen kooxa oo xoog leh, Chelsea iyo Newcastle, inay soo baxday Chelsea taasoo ciyaarta gool lagala hormaray, laakiin kadib barbardhac ay keentay, kadibna goolkulaad lagu kala baxay. Laakiin waxaa u maleysaa dhanka kalena West Ham iyo caawa inay ciyaari doonaan, iyo Liverpool. Liverpool iyo West Hamna waxaan qabaa Liverpool oo gurigooda lagu ciyaaray inay soo baxayso, kadibna ay finalka isla imaan doonaan. Liverpool iyo kooxda Chelsea ay finalka isla imaan doonaan ayaa qabaa Carabao Cup-ka, taasoo khaasatan Chelsea Pochettino oo aad iyo aad u rabo inuu koobkan uu ku guuleysto, taasoo rabo sumcaddiisa aad iyo aad inuu ugu ilaaliyo, sababtoo ah ma u maleynayo horyaal inuu qaadayo. Laakiin Liverpool xoogay waxaa ku adkaan doonto ayagoo horyaalka u dagaalamaya, FA-dana ku jiro, koobka Yurubna ku jiraan. Waxaa laga yaabaa caawa inuu dhalinyaro soo safo, taasina ay suurtagal dhici karto in West Ham ay meeshaas ay guul ka keento, inkastoo ay adag tahay garoonka Anfield inay guul ay ka keenaan. Laakiin West Ham fursad waxay haysataa ay safaan cayaari yahanadooda waaweyn oo dhan ay safaan, taasina ay guul ka keento. Marka waxaan u malayn doonaa Liverpool iyo Chelsea mid ka mid ah Carling Cup-ka inay ku guuleysan doonaan. Koobka Carabao Cup markaan kasoo tagno dhanka kale, kooxda Nottingham Forest waxa ay magacowday tababare cusub oo ah Nuno Espirito Santo, kaasoo bedeli doona Steve Cooper. Macalinkan cusub muxuu kusoo kordhin doonaa kooxdan oo haatan kaalmaha hoose ugu jirta xagga kala sareynta dhibcaha ee horyaalka Ingiriiska ee Premier League? Nuno Espirito Santos waa la soconaa in Premier League kooxda Wolves oo Serbia ka keenay, oo heerka koowaad ee Premier League-na oo keenay, kaalinta toddobaadna uu geliyey kooxda, oo kooxdan inta badan oo ku dhisay ciyaaryahanada Boortaqiiska heerka maanta ay joogtaan inuu ahay macalinkii soo dhisay, kadibna uu wareegay dhankaas iyo Tottenham. Laakiin Tottenham uu dhaqaaji waaye laga raacday, kadibna uu u gudbay dhankaas iyo Sacuudiga, Santos uuna ku guuleystay horyaalkii Sacuudiga uu ku guuleystay oo meeshaas qaaday, kadibna ay isqabteen ciyaaryahanadii dib u yimid kooxda oo kamid ahay ciyaaryahankii Benzema, kooxdana hoos markay u dhacday laga soo raacday. Laakiin waa tababare aad iyo aad u fiican, lana socdo Premier League. Laakiin tababarihii hore laftigiisa laga raacdeeyey kooxda Nottingham Forest, Steve Cooper, lafti ahaantiisa kooxdan waxaan la soconaa 2021-gii, in uu play off-ka waxa loo yaqaano oo Huddersfield kasoo adkaaday oo Premier League keenay, sanadkii ku xigana oo Premier League ku hayay, oona ahay macalin aad iyo aad u fiican oo xagga difaaca aad iyo aad u adkaysto. Laakiin Espirito Santos waxay rabaan inay joogaan ay noqdaan koox mar dambe aan naqan koox aan dhicin sidii Wolves oo kale heerkaas ay joogto inay gaaraan. Sababtaas ayaan ugu weyn Nuno Espirito Santos in loo keeno. Waxaana qabaa lixdii cayaar ugu dambeysa ee cayaarta Nottingham Forest, shan ka mid in laga adkaaday, taasina ay keentay tababari hore in la buriyo. Laakiin Espirito Santos waxaan qabaa inuu kooxdan ka dhigi doono koox degan oo aan cabsi ka qabi doonin inay dhacdo ama cabsi laga qabo inay hoos u dhacdo. Markana balan eegno koobka adduunka ee kooxaha, waxaa la doonayaa in tartankaas isbeddel lagu sameeyo oo la ballaariyo. Isbeddelkaas muxuu noqonayaa? Koobkaas hadda finalka waxaa wada joogo kooxdii Manchester City oo xala ka adkaatay Red Diamond oo horyaalka ahayd Asia oo Japan ka socotay. Cityna waxaa ognaa inay ahaayeen horyaalka Yurub inay ahaayeen, laakiin dhanka kale ayadana kooxdii oo dhankaas Brazil Flamengo oo kasoo adkaatay horyaal kooxda Afrikaysta ee Egypt Al Ahli ayaa hadda final isla fadhiya Jimcada ayayna wada cayaari doonaan. Oo sida aan la socono koobkan waa la ballaari doonaa, laakiin intiisa badan lacag ayuu ku dhisanya cayaaraha waa la soconaa, oo hadda toddobadii kooxood Sacuudi iskugu tagtay ilaa iyo 16 milyan ayay qaybsan doonaan, oo kooxda horyaalka ku guuleysata 5 milyan ayay qaadan doontaa. Si kastaba ahaatee, Arsene Wenger oo laftigiisa ay tababaray oo Arsenal haddana FIFA ka tirsan ayaa wuxuu aaminsan yahay in ay cayaarahan faa'iido weyn u leeyihiin. 32 kooxna laga dhigi doono 2025-tan la qaban doono oo Amerika
lagu qaban doono markii ugu horeysay laakiin sida aan la socono kooxaha kasoo qaybgeli doona waa kooxaha horyaalada ku guuleysto marka haddii aan fiirino dhanka ingiriiska waxaa ka imaan doona manchester city oo horyaalka yurub haysata iyo chelsea aan la socono hore inay u qaaday ay city 2021 ay ka qaaday champion leaga ay ku guuleysatay laakiin waxaa la leeyahay arsenal haddii ay sanadkan ku guuleysato horyaalka yurub champion leaga way ku soo beeri doontaa laakiin haddii ku guuleyso weyso city iyo chelsea ayay ka qaybgeli doona dhanka kale real madrid ayadana dhankaas spain ayay ka socotaa waxaan la soconaa inay tahay 14 mar inay ku guuleysatay champion leaga oo koox aan laga tegi karin inay tahay PSG oo Faransiis ka socota ayadana waa ku jirtaa Bayern Munich ku jirtaa Inter oo finalka timid oo Talyaaniga ka socota ayadana way ku jirtaa kooxda Porto iyo Benfica way ku jiraan marka waxay 32 koox waxay ku imaan doonaan horyaalada ay ka qaadaan wadankooda iyo horyaalada ay ka soo qaadaan sida kooxda Afrika oo kale Al Ahly oo kale horyaalka Afrika ay haysata iyo kooxdan naftigooda Japan oo haysato horyaalka Asia haysato maxamed axmed deysane waa uu mahadsan yahay dhegeystayaal intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa guud ahaan barnaamijkeenii dunida iyo maanta